بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر دوا هذا برنامج كين دبك هذا الواحد نقيب تكره هذا اللي دونا وركي وجودا بيجي يا دجال الله كسر هذا جودها وضن كصوماليا أي هو جامين أيان إذا ماذا حوج دل كصوماليا دوا إيكاب أيان إذا ماذا معوس ليدا إيه كوحدة على الشباب ودحي الشباب دين عودة غير دانا يا كسر يرتاي وحنا كويك دونا برنامج كن وحي ليش هو صاحب كي جام حسن عبد الله وجسر يفرج جاسلو ما شاء الله حالكور الحمد لله والله وي معوس مزوجة دارت يا معوس مزوجة كوح بقيت هالي والله أوكيه أي بحر طارق يا أي هذين كيو نسكول الله بقى هذيك سكول الله تاني مالك دين مالك ما جالا نصلا هذا سرور البط أي وي وما زنت هاي بالمحاو دنبيه دقال الذي معوس لي إذا مدى الدولة ومركزية ودقال كوجامين يا شباب دحي بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جودهم بمد الصوماليات ملك استاي تشوغان بوحان الله السلام الله عليكم هول قلدا كسودا قبلدا دحي دلك الصوماليا مش هرت هول قلدا كسودا وقبلدا دحي دلك الصوماليا وحا كو سو بيري حدا غوبلكا باي با كو سو بيري اما دولت غوبلت كونفور غلبيد يا كو سو بيري ان سيكلي حدي ان دغنو هوراي لبا دولت غوبليد يو اوغا سوداي هول غلكو هاتنا وحا كو سو بيري غوبلكا باي يا دولت غوبليدكا كونفور غلبيد صوماليا وا ان وحاي وخص سودان سي اد يا اد او قيمه بدن si maaragtay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dareemay xanuunka haysta shacabka Soomaaliyeed uu ku diirsan karo yey wax u socdaan hawlgallada habeen iyo maalin hakad male waa isdaba socdaan een waxa meeshii dhulki lagu dagaalamayna boqolkiiba 85 ama 90 ba waxa la wareegay ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo saaxiibada macawisleyda ayaa la wareegay oo hadda maaragtay to een gacanta ku haya hawlgalkuna wali waa sii socdaa dhamaan qaybaha kala duwan ee deegaamada ay ku sugan yihiin kooxahaasina een la dagaalamayna in uu si maaragtay dhaqsa uga bilowdo ya aad loo wada rajaynaya Soomaaliyana ay dib aqta u saarto wadadii wanaaga iyo maaragtay to in dadku inay iyagu ayahooda ka tashadaan oo ay maamulka iyo masuuliyadda cida ay rabaan ay u dhiibtaan ee ummad aysan aqoonin oo indha iyo af xiran aysan dusha ka haysan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ma macuusliiba shidaal u noqoto waagii hore ma dagaalmayeen maya ما عيدك واجي هراء واحد شقدي ساهم بكتشري هذا نشقدي سيبو هاي استع عيدك واجي هراء وح عيدك وها نقول بنت مل لوديبو يا وحلوديب يعني شقة أنتيسي الحين حد كله كده إن ماشى سبارك ليه هبل إلالي أذوقنا هبل لصعه أذوقنا هبل كور قب أذوقنا هبل كدول عاوة مل هبل هلا جرو جري هبل وحلوش شيء هبل با يا عاوة شركو قبنا يعني واحد كشقينيين ciidanku siyaasad bay ku jireen macnaha siyaasadii dawladda uun bay ku jireen yey ku jireen ha shoob lama dagaalamo yani ma qorshaha dawladda ba kamid ma ahayn xukuumadii hore ama hoggaanka hore ee dalka qorshihiisa inaba hal ekaate kuma ba jirin ba in lala dagaalamo maxan ku yiraahdaa to in dadkan cadawga ah ee waxa lala dagaalamayay siyaasiyintii iyo ganacsatadii iyo aqoonyahankii iyo shacabkii Soomaaliyeed balaa la dagaalamay iyo maamuladii maamulada saxba ahayd in la dagaalamo oo taa maamulada in la dagaalamo soo adigii lahaa maamulada la kala dilay la kala xayiray yaa soo adigii soo horjeeday waa deeqaabkii marka loo wada baan ka soo horjeeyay laakiin isba in maamulada la dib ka xadsteen farmaaj ku saxsanaa la dagaalka maro yaa taa ma baan qareenin ba waa caadi laakiin ma aragtay maamuladu markasta waa caqabad waa dib waa masiibo daarada ma doonayo waa weyn doona barnaamij shaqo soo gabagabeyn doona waxaan jecelahay inaan hore ugu sii socono topigeena marka la feeriyo goobaha la isku hardiyay ama la iskaga hor yimid ma jira goobo loo ilaa iyo hadda loo babac dhigi waayo oo wali shoob laga saar laayay goobaha la isku farasay ma ay haba yaraate ma horinayaan hatta xabad qashka ma siinayaan ya qoriyihi bay daadinayaan kabihi bay ka cararayaan afduubkii bay ka cararayaan nin walba macawisid ku heli laha معوسيه حيران الله يسير بادية يسير ديان معوسيه بيسوية كسينه يعني ها يعني ها سيئ قبت بادان إلا وحبي وتين أما رضا قارة هاي لها ينسوما ها داد كان وحاوية داد حوق لغو هايوي لغو عيدة مي داد كان الولاية هاي شباب لغولاية هاي سقاشن إي سيديد بقبل كيبا واداد لغو خسبي أسكر نماذا أسكر نماذا إيا وحان عيقبان إياه يعني كو قانع سنين
كل مش جوين مركب نبمل بو عريا هل حبا أو أي كش كسينا يان هل حبا أو أي يعني الدجال اللي بعدين دقيقة قاتم الجليان هاي سكون درسين بين يفلينيو يوم حانكو إلى هذا يتو إن يو واحد كستو حمانة سلام متو كذان وإلهي كما يابان وكيل قبطبة ما وكذا هد ما واحد عرقنا كذا هنا كيل قبطبة مركيلا ويديو ما قانو كل يسلو تو كذا أنا أرمل توجر قرينا يا مايا مايا قف عادي لو ما نمان كان جاد بوجرا عيدا كفيو قدلك سومالي وحام توجر قرينا وح أي توجر قرينا واسو رقال كوا لكن عيدا كقفك أقعان تكو ديغان قعان أمانه قلي ميل بلقين يا ميل لوغو تلقلي إيو شقل لوغو تلقلي إيو قرشل لود تشيو دولد أي أسامي سيبا جرا دري قاسم مرا يا موياني qof inta la qabto in la jiijiyo ama dhigta la jiidayo ama la dharbaaxayaa ma jirto dhaqankooda ka mid ma ahaba ciidan asluub la dishibilin nidaam la loogu talagalay loo dajiyay halka ku soconay teera kale dhalinyartani ma aha cadaw cirka ka yimid ama meel kale ka yimid waa dhalinyarta Soomaaliyeed wey waa kuwa la rabo inay ciidankan ka mid noqdaan oo ay maxaan ku ilaahday to bulshadooda dib ugu soo noqdaan marka waxaad leedahay ilaa hadda meel ay horeeyeen ma jirto ma dagaalamayaan waxaan leenahay sida ku wada side takwala si arun bar alaale markii la dhahay ciidanka waa kanba si arun ay ki muxuu aha mid afayeenkooda weeye lagu yiri ya warbaahinta la hadlay moogtay warbaahinta adduun wadan buu la hadlay kee la hadlay afayeen abu mus'ab ma kishoga hey ila xalay boona muslim kulbu hadlay wala dagaalo ka warbixinay dagaalo tamaya maryihii baan nagu ololay u taagan yahay ya maryihii baan nagu gubtay meelan istaagnaan la anahay warbaahin mar wad la yiraahdo laha waa ilaahay baa dhabarkooda ka baxay gabarka garabkooda ka baxay xagee raxda ka jibinayo afar raac oo is soo raacday baanu afartiiba maaragtay aanu salka dhulka ugu dhufanay marka been buu sheegay waligi maanta run sheegay hey warkii uu runta waxana ay gwaafaan oo waa iska maaragtay propaganda iyo jimatuurasho iyo maxan ku yiraahdaa is adkeyn baa yiraahdaa laakiin xilli waxa jirta haday foolitimaada la guda qarsiinay dhama xaqiiqdi baa timid ma runtu sheeg xaqiiqdi baa timid sid isagoon is ogeyn waa laga dul hadlay haqiiqdii ba ka dul hadashay dawladda Turkiga uu caay dawladda Soomaaliya uu caay waxa uu dhanbu isla caay meeshan istaagnaa wuxuu ama daroon baan ugu garaacaysa ama maxaan ku leeyahay to in wiil shaar iyo sirwaal tuuta awata iyo oday macawisley ah yaa nooga soo baxay dibe taagan meel marka adduunkii baa ilaahay koob kaga dhigay ilaahay baa ku ciriiriyay dimnuubti ay galabsadeen iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen ciqaabteedii baa u bilaabatay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa gacmaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed inuu ku ciqaabo kuway toobada diida ee dib u soo noqon waaye ee shacabkooda iyo ummadooda wali dib la sii wada laakiin waxaan ku hubaa maanta ceelbuur way ka qaxeen galheereerna waa ka qaxayaan maxaan ku ilaahday to in xara dheere waa ka qaxeen meel walba waa ka qaxayaan maanta waxay isugu tageen sida la ii sheegay oo dooma u taagan yihiin meel la yiraahdo aan hawdley waxay ku taalaa oo waxay u dhaxaysaa san jeclahay in adigu galheereer iyo aaga ceelbuur wey haya aaga ceelbuur ku taalaa dooma qaatan yaman bay galayaan baan u maleen yaman ma aqaan Ukraine meel ay aad doonaan halkaas jihad ka jiraa Ukraine baan u dirayaa anigu kulli haday yeelahayaan Ukraine sidaa ay jihad ma fursh kala soo dagaalo la ma labada qolaba ku jihadaan qolada la dagaalamaan baa jihad hey inta ciyaalasha ku jihad ilaahayeen iyo guriyaha ee inta guri la gubeenay Allahu Akbar waan guuleysanay aqal Soomaali baa lagu bayaa waan jihadni baa leeyahay waxa samaxay tahay marka aqal Soomaali lagu jihadaa inta lagu arko ay lagu jihadaa inta lagu arko wadan meena la galiyo lagu jihadaa hooyooyin ay Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan yaani wuxuu waa wax nooc kale ah waa wax aan qof bini aadana oo qiyaasi kara ummadan meesha aqaligu kaga jiro iyo qaabka aqaligoodu u shaqeynayo iyo diinta ay sheeganayaan iyo waxa ay ka hadlayaan marka aad fikirto wad wareereysa wad ku waalanaysa qof hooyo Soomaaliyeed dilay ilmo
maxan ku ilaahay to bil jira dilay oo aaminsan inuu jihad ku jiro qof eel qarxiyay oo ay ku noolaanayaan shinnida iyo daqsiga iyo shimbiraha iyo doofaarta iyo sagaarada iyo dhammaan makhluuqaadka duurka ku jira oo dhan nolol u wada ah yaa qarxisay wa masiibo weeyaan haddana loo arko jihad ilaahay loogu dhawaanayo ha ilaahay loogu dhawaanayo makhluuqaadkii ilaahayna wuxuu yiri ummadayda ha la ii nabadgeliyo ummadayda hal ay nabad gelyo goobaha laga qabsado nimankan hadda ciidamada macawisleedii ciidamada dawladdu ay qabsadeen ma laga siyaacaya oo dawladdu ma ka sitaysaa mise waa lagu nagaanaya maya de kulli qorshaha de dadba ragba hoggaaminaya iyo gabdha Soomaaliyeed oo maxan ku ilaahday to de shaqadan ay shaqadoodii tahay een maamuladii siyaasada iyo hoggaamintuna waa jiraan de oo waa joogan hadda Hiiraan oo kale meel walba maamuladii degmooyinka iyo gobolada shaqeynaya iyo kii gobolka shaqeynaya marka qorsheen baa loo dejiyay degmadii la qabtay meelaha dhulka awl hore degmooyin qaab la maayn haysan tuulooyin bay haysteen de tuuladii la tagaba ciidanku kama soo noqonayo awl horena inta badan waxay ahaan jirtay ciidanku inta meel tago oo maanta ku habsado yusuf waxa kale ka guuri jiray habeenkaas ayaa allah ku joogi jireen sababtoo ah qorshe iyo istaraatiijiyad midna mayna lahayn lagu xoreynayo oo hawlgalku maarta oo salka ku haya maana lahayn laakiin hadda waxa weeye waa kacdoon dadweyne waa kacdoon ciidan waa kacdoon dawladeed weey shacabkii iyo dawladdu wixii baa isla kacay hawshoodana qabsanaya waa maasan tahay jaamacu marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida nimankan weerareen marka ay weerareen xeerada ciidankii ku dileen hore mooyeen marka ay gudaha galeen hatta dadka shacabka oo qoryaha qaadanayeen ee kolba ay mid ay soo jeebeyeen aan arkayno inay ajiidayaan farxadkoodi waa ki meel walba maartii ilaa iimay bari ka dhacay cidda la dagaalantayna hatta ciidamada dawladda Itoobiya ma hayna shacabkii gobolka Afdheer baa la dagaalamay iyo xogaa ciidan oo kolba meel ku gaaray marka la meereeyo waxa uu ka soo socdaa gobolka gaaray Cali Jeeyto iyo macawisleydiisa iyo waxa la dagaalamaya iyo ciidankii xoogga qof ami soomo hadda la socdaana ma jiro nimankan ma muuqataa in markii hore waxa looga cabsanayay ahay dadkan ay monopoly ku haysteen dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed ka adkaan karaan iyadoon ami soomo iyo ciidamada shaytaan loo baahnayn fiiri waxan hatta dawladda Soomaaliya looga ma baahnaa in la dirirto markii si dhiba loo hadlayo dadka shacabka ay ku dhex jiraan ay ku dhex dhumanayaan yaa ku filan nimankan waxa looga baqahay hal wax unbu ahaa qof de isqarxinaya oo isagiiba inuu dhinta rabo oo inta gaari loo soo buuxiyo balaayo loogu soo guro la leeyahay dadka la dhex orod meesha harta isku qarxay meesha aad khasaaraha ugu badan ka geysan karto isku qarxay la leeyahay inta horta looga cabsanayay intaas ahayd hadday xabad noqoto labada kun ee al-shabaabka ah waxaa ku filan 10 wiil macawis leeyahay ku filan sababta tobanka wiil macawis leeydo macnaha ay ku dhimanayaan iyo waxa ay ka dhimanayaan bay garanayaan iyo waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay u dirayaan labada kun ee kooxdani ma garanayso diinna kuma dagaalamayaan mabaadiina kuma dagaalamayaan dalna ma difaacayaan maxaan ku ilaahday dawladnimo ma difaacayaan kaliya waxay u jiraan oo u joogan waa inay dadka xasuuqaan oo dadka laayaan tii marka dilkii dadka aayada quraana inta lagu soo deliishado oo ilaahay lagu been abuurto oo rasuulka lagu been abuurto yaa dadkii sidaa lagu cabsi gelinayaa dadka soomaaliyeedna waxayna waligood ku fakarin oo aanay kuba xisaabtamin unbay maalin arkeen maalinkii markay arkeen in la iska celin karo unbay arkeen maya shimbirtii baa ka buubtay maya waa markii ugu horeysay 2000 iyo waxaan marayn 8dii iyo 2009kii ana markii hore maray qof qoorta laga qowracahay umdii lagu qowracahay saa la leeyahay markii la arkay saa lagu leeyahay markii dambana baasha inta lagu madaxa caloosha loo saaray markay arkeen ummada Soomaaliyeed shimbirtii unbaa ka buubtay absibal ha qofkii arkaba indhaha uu hoos u rugay maanta shimbirtii baa soo noqotay ahad dambe oo al-shabaab oo lagu arkay gudaha dalka Soomaaliya bishan bisheeda ma jirayso insha Allah ta'ala wa halkii Faisal Cali Waraabe shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guntiga dhiisha isaga dhiga qolo meeshana habacsanaan baa ka muuqata kuwa Kismaayo iyo Jubaland wixii dhihi jiray kuwa had moodaa dhibka ugu badan iyagu qabsan doonaa
هدي أين مانت كهرتين وين الدب كشدين وأحمد مذوب كرسي جن أدمد إنه مارك تايتو إن هريره إن كل جي هاي وانتو كسوق وصندقال آدين شعب أنت سقوي مادان إسقى يا إسقى وتاجن برقو يعني ده يا لقفر ملوشين دونا كرسي عقل أن كرسي هين ملا أوضي سموك هل را مركا عقل أنتو كدرو كرسي جانا إنه قعنتم كواهيستو gaantan inu qoriga ku qaato afkana dadka uu ka hawl galiyo lugahaana uu ciidanka ku martay dhexgalo marka ma inu ciidankiisa hawl galiyaa maasha inu dhexfariisto ma aha inu maasha dhexfariisto macuus leh ka haysto oo maxaan ku ilaahdayto in googarad leh ka haysto oo guud maxaan ku ilaahdayo guud leh ka haysto oo ciidankiisa ka haysto mid ninka uu badan ma jiro macuus leh ma baahna ka warnaa yaa buu hay ciidanka badan buu haystaaba ciidanka Soomaaliya u jooga kiisa ba ku filan malaha ciidanka Soomaaliya u jooga iyo ka Axmed Madow u jooga way isleegiin haduna ka Axmed Madow badnaayn hadana yaa qasac moojima gaari karaan bilaahay ilaahadii yaa qasac taa ciidan boqol kun oo hal kursi lagu wardeenayo wax uu macnaheedu u yeelan hayaa ma jiro kursigu xilli buu leeyahay xilliga Ilaahay ugu talagalay umbu dhaafi inta kale uu joogi ciidana hadda kuma haysto laakiin waxaan leeyahay isaga ka kac fadhiga waxaan u dhaliilayay ee aan maaragtay ugu dhaganahay ba hab dhaqankiisa diideenahay iska fadhida nasha lafta garaka kacay waa tii habban muxuu sugayaaba meel la joogaba ma jirto maamulka kaliya ee ceebeed hadana waa Jubaland ee gobol dhan uu ka maqan yahay عاصمة دي سي مقنتها ومامل عباد ومامل فضيحة وشمارتي إن سومالي ورنب كوا عاب وشبلان بركي حقيقة الله الله صابتوا لبي يتبان سنة ومامل كيلا بعد سومالي على قديس لبي يتبان سنة مدة ماتي وحود حياة يا قصع موج يا عبد الله برولة أنت وسود حياة يا مسوي سد حياة يتبان سنة عبد الله يسوع كسر بالله عبد الله يسوع كسر مو هاد بارك دور وجري سوا كسوا يقول أنا هاي سياد برد هذي أنت دلك سوا مرت أنا أقول لك شو شقي الحمد لله ماكن يا مرك شعر كل دوب كل شقي كل ما مجا بقول شقي استغفر الله يقول ويجر مرك حلا واحد دون كل شقي هو سوا سعر كل شقي ما نبغى الله ما أركبه واحد دونها كل شقي ساسا بالقول تاجر سي هاي بنقول جرب تاجر نهيبة لكن دل كان حرة أو دل كان دفاع أو دل كان مسؤول كأطهاي من كفر النقاء كرسي الله فيها النقاء هنا ده عقلي قاعد يعدود ده يا صدق حتى هاد سكمل الدين صدق حتى بنك عسل لكن هادو سكده وقبان كرا إحنا ده كنتم كنا عيدا وهو هاي صدق بقوله قاري وتقنيك أنيه يا حقيقة الآن يا أنت وحي دوبيه أرجع لك اسمه يشير كلا شير كلا هي أرجع أنت ولا حيسة يدوبيه يدوبيه يا ماشي مع قريه مرتين مياله كل كاس أوران وولا أيضا هي ولا بحال كيوي هي قاري ويا قبال سؤال غير وحلو بهي يا مركز ننهو جامية لو بهي هي هو جامية كرسي سنة دفاع ده دت كيسة يديجان كيسة دفاع ده يا لو بهي هي وحنلا يا هاي أحمد محمد إسلام إن فرد كاجي ولا أركا سعد كاجين هلا أركو يا هول قال كاجي سعد تبان سرنا يا هل كان فرد دي فعانا lamiyo maanta waa aragtay bay dhabo marka dhexdeeda marka aad marayso siyaasho dambeys waye xaddadaba waa kulli waa gaari safriintaas inuu dhageysan waa rajaynayna aadna waa cadoon inuu qaadanay kareyna garayn siyaasho dambeys waxa aanaga magalaan inuu qaatay inuu qaadan inaan u sheegnaa muhiim ah waa sax weey wadaadkii taliya shubaha shalay wuxuu yiri baasha argeysa loo xay xagga yaan soo xay oo reer bisuus ka dhaxarkay waqti jinkana marbu arkay argeysa falkoor raal ka dambaya waxa lagu yiri waxa baasha hoggaaminaya halkaas iga yimaadeenu hey oo waxa uu dhanba xagga u soo kaxayay baaleeyay marka shaydaan waa la naaraa meeshu ka yimid aadaw hey marka laakiin dare konfur galbeed way ma hasan yihiin way hawlgalayaan dad deegaankooda difaacanaya way dad bulshadooda doonaya inay dibka la qaybsadaan ka dul qaadaan Soomaali garan in dibkii oo dhan nimanka no hargeysana aadi ma hayaan ceer gaabi iyo maxan ku raa galgalana aadi ma hayaan meeshii soo aadi waa la yaqaan waa jiqdan waa
بماشي بحاجه بدمدو وهي جوجتبي بدمدو با ايغ يا مسسكو اي ودا غلي وخي ماشا غران لوغما غلهي ما بدو مركا ساس و هو ربا انو كو اهاد مدحوينها جوبلان غوبل دن او جوبلانا يا دغما دن او كما كوين غوبل غوبلكا اي لبدا غوبل اي جوبدا هوسي او جوبدا دخ مركا لا فيريو ama goolka jubada ho jubada dhexe oo dhan degmada badhaadha ka weey shabaab aan haysto chorri baligaada waxa noqon karta gobol kamid gobolada ugu waaweyn Soomaaliya waa meesha maroodigi ba jooga danyarti ba joogta maxaan ku ilaahdaayto tabar farowgi logisi hal milyan ka badan ba hal miyahdal mar la kulmaysa masaska jooga baabuurti gidiyan xamuulka inta jidka gooynaya la soo xamuul madow waa yaqaanaa kuwaas la soo martay la soo jifi jiray ha gobolka ugu khayraadka badan ama degmada ugu khayraadka badan dalka Soomaaliya wuu kaydki galeeyda bariga Afrika oo dhan yaa loogu talagalay badhaadhe in laga dhigo oo haamiyeedii kaydku ay abtuna weeyaan Soomaaliga kaligood baa magaalo ah dhulki noocaas waa meesha yaani roobku 42 ka saac kama qaado Axmed haduu haduu meel 42 ka saac joorey ama badamadu ama badhaadhe iyo deegaamadaas roobku kama qaado jamcadu Axmed haduu meesha uu u soconin oo bakooradiisa iyo dareeskiisa maalin walbaxdanayo dhoblay Axmedow imanayo ama Cabdulla Birole yey ka sugeysa Jubaland la xoray isaga madaxa waa inuu meesha isaga taga hadii kale waa tabcaday ninka kursigiisa u tabcaday ayo ka dibleeyda danka walaha way afmadow danka walaha cid ka danka walaha shacabka kursigiisa ciidanka u tabcaday reereen ayaa ka hay Cali Guulaa weena sugin jeeyta raacayo dhaxda kaga darmaday dadkan shacabka reer Jubaland hadii Axmed uu argadi kismaay dhaaf ilaahay maxaa lagu gudbanayaa noo horta dadka meesha jooga dadku waa kala labo dad waa dadkan ma aragtay xoolaleeyda ah dadka xoolaleydu waxa weeyaan dhibaatooyin badan ba haysta oo abaara badan iyo waxyaalo fara badan bay soo mareen waana dad iska maartay nugul ah waxa dadkan hoolaalay markay aan ku sheegi dadkan waxa hoolaalay waa qaxootigan qaxootigan dhadhaab ku yaala qofkii in yar isbedelada ilmaha buu iska soo meeshan buu imaan ba jubooyinka waxa la degay ee dhannaba u diiday ee dadkeedii ay wax u qabsan la yihiin dadka kale kama aysan liiteen waa qaxooti oo meel ay dabada la galaan bay haystaan dibka yaala Jubaland waa intan dibka ugu badan ayaa qaxootigan baa sadii la xiri lahaa ama Kenya ay waa hore rari lahayd oo ay meesha ka guura dhigi lahayd yaani Jubaland maanta dadku way isdifa ma hatta shabaab fowdo ma soo galiyeen ma fowdo masuuliyiin haba ka yaabin marka muhiimada waxay tahay muhiimada waxay tahay Axmed Madow meel aad fadhida ma joogtide meesha isaga ka oo Soomaalida wax la qabso oo wax la qaybso oo dadkaaga iyo deegaankaaga horeeyso difaac oo wax rag maartay ku faani karo waa la isu imaan hadhow hoggaamiyaha kooxeedyo dhan way isu imaan doonaan marka caasimada hore baad leedahay caasimada haa maxaad rag kula kaftabi kaftu isugu ma joojiye laakiin waxa idna laba kaftaba ba waa sadday iska tii inta zoweed waa skoolan kartaa saxway way aad bu maasayay saxay jamac galan inta ku soo gabay barnaamijka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.